qolnti wacan oo wanaagsan ku soo dhawaada qodobka falanqaynta ee t f-ga c b e oo habeen walba ama todobaad walba mawaadiicda kala duwan ee cusub ee dunida ka socda aanu idinkula wadaagno habeenkan caawa ah qodobkeena falanqaynta waxaynu ku eegi doonaa is-afgaradkii madaxweynaha somalilan <imitation> iyo ra-iisal wasaaraha dalka etoobiya ay ku gaadheen magaalada addis ababa waxaa qodobka falanqaynta igala qayb qaadan doonaa tafatiraha t fga c b e cabdilaahi xasan <imitation> عبد الله يوغرين وكسودوين يا بل اه محاك صوكر دي إساف قراتكي مدحوينها سومالي لان يرجس الوزارة يتوبيا وكلا سيحي دين تلك علي ما سنت هاي رنتي وحيا وبدن أيا كسوكر دي سد اه حدا نعيش اش إساف قراتكي يهشيس كان يهشي كسوريغي ما أنت مدحوينها جمهورية سومالي أديس أو باكسو ayaa yimi magaalada hergeysa oo kula hadlay dadka bulshada somalilan si weyna uga hadla hesiiskan sidoo kale dalka etoobia ayaa iyaduna faahfaahin aada u balaaan ka bixisay isagaradkan waxaana iskasoo daba dhacaya falcelinta ka imanaysa isagaradka somalila tobia udhexeeya oo isugu jira kuwa caalamiya dalal gaargaar iyo ururo calamiahadaynu isdultaagno madaxweynuhu maantuu yimi sideebuu uga hadlay arintan muxuu aahaahin ka bixi madaxweynuhu siyaabo dhowra saddex a odhan karno ayuu arintan uga hadlay marka kooaad waxauu ku celiyay faahfaahinti ay dowladiisu markii horeba ka bixisay heshiiskan adisababa ka dhacay waxa uu sheegay in isafgaradku dhigayo in somalilan ay bixiso dhul kiro ah oo ay siiso etobia in somalilan ay ku bedelanaso dhulkaas aqoonsi buuxa oo ay ka helaso dalka etoobia iyo islamarkaasna in labadaas waa kirada dhulka iyo aqoonsigu ay isku mar dhacayaan taas waa faahfaahinta uu ku celiyay arintii ku saabsanayd is afgaradka uu ka bixiyey oo s aan waxba kaga duoneyn ilaa intii arrintan soo baxday sidii uu uga hadlayay marka labaad waxauu ka jawaabay walaacyo dad badan ay ka qabi karaan oo da badanbaso muujiyeen oo usaab heshiikan waxaugu muhiimsan tusaalsomalilan ay dhul waayso oa iibisay dhul a leedahay taasoo dad badan u cuntami weyda washeeginaana jirin wax dhul ah oo somalila iibia haba yaraate inaan dstuurka somalia dhi ogolan in somalilan ay qaybo kami dhulkeeda ka tanaasusho inaanusna awoodulahanmad cid kale had noqoto madaxweynehama cid kaleba aana awooddaas lahayn sidoo kale waxa uu ka jawaabay walaaca ah in heshiiskan la marin doono hanaankii sharciga ahaa waxaan uu sheegay in ha hanaankii dastuuri dastuurku dhigayay in la marin doono hanaankaasoo runtii ah in baarlamanka lagee rin baarlamaanka la horgeeyo in daahfurnaan ay ku dheehnaato gebi ahaanba hanaanka sidoo kale waxa uu ka jawaabay walaaca dad badan iyaguna qabaan oo ah ina somaliland ay halis ku galayso inay etoobia hoosta soo gashato oa qaybo kami dhulkeedii ay sadhig ka siio taao da badan areenartsomalila ina weydo madax banaanideeda iyo dhulka inta kaleba runahaanti ay halisku tahay taas waxa kaga jawaaba madaxweynuhu in hadeerbaa iminkaba aanay jirin wax etoobia ka hor istaagaya aanay jirin awood u diidaysa ina somaliland iyo soomaaliyaba runtiiay faragelin ku samayso ay qabsato waxaa kaliya taxidiyayahay uu sharciga caalamiga yahay kaasna lagu dabaqayo heshiiskan oo markaa heshiiskan dhacaba saldhiga etoobia la siiyo in xeerkaas somaliland ka ilaalinayo in etoobia ay damac dheeraadah wax ka baxsan heshiiskaas ay la timaado w aaabdlahi sida aad xustay somalilan madaxwenha iyo wasiiradii ka horeyaadla waay heege inay aqoonsi waydaasaden bale og kala duwan oo dadka alneaaaedhundolol ainanwa in iada etia arline sheaga sina somaila imaraaaaqoonsig aana jii ina ya indad badan madmadoa ugu weyn kaga jiro oo etoobia marmar keliyata si buuxda afkagumay ballaain oo umay sheegin mm -hmm. inay somalilan aqoonsanayso mm -hmm. shalay waxay etoobia soo saartay warmurtiyeed ay sidii ugu faahfaahsand a uga hadashay hesiika aay xogta ugu badnd kusooandhigax waxa dhigasaaarintaagga somaila wa dhigasaa in etobia ay helayso saldhig ciidan badeed oo kira ah iyo waliban adeegiyo ganacsi badeeda ina somalilan ina ka mm hel -hmm. ina ku bedlo sami taas, yo, da, u qalma intaas oo somalilan laga siinayo shirkada diyaaradaa e etoia taas oo mdadkaaaohetopia tecom shikadaaasnta dakaasayaa somala amiga laga siinaa mise shirkada dyaarada erasomaaayetowtu dara in ku jiraa somalilan ay helaso dib uu qiimayn qiimayn qoto dheer oo ay ethoobia ku sameynayso mowqifkeeda ku aadan

bariga africa arin arrintan war ka soo saartay afhayeenka wasaaradda arimaha dibadda oo aadamaddoyn su-aale laga weydiiyey arintan ayaa sheegay in smaraykanku uu aqoonsan yahay oo uu taageersan yahay qarannimda qarannimada iyo midnimada dhuleed ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo ku saleysan soohdintii kun sagaal boqoliyo lixdankii mar kale oo su-aal laga sii weydiiyey arintaas daba socotay waxaa la weydiiyey inay maraykanku ku baaqi karaan inay ku baaqayaan in heshiiskaas la laalo oo laga noqdo wuu ka gaabsaday mm -hmm. afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee maraykanku maraykanku markaas arinta wuxuu ka eegay dhanka midnimada soomaaliya iyo qarannimadeeda taaso xusay in ay tahay in la ixtiraamo dowlada masar ayaa sidoo kale iyaduna arintaas ka hadashay waxaana ku adkaystay ooadkaysay midnimaa araiaa somali waana seega inakasoo horjeedo talaabooyi kasta oo arintaas wiiowaxdhimadal labadaas ayaa gu muhiisanilaa hada lakin ururada caalamig ay ygn y uwa gobol ayai adlay tusaalaaa midoga africa ayaa wa ku baaqay in la ixtiraamo midnimada dhuleed iyo qarannimada xubin kasta oo kamid ah dalalka midooda africa oo ay ku jiraan sida warmurtiyeedka lagu xusay dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlada federaalka etoobia waxaanu labada dal ugu baaqay in haddii ilahay ku ronyahay ay arinta dejiyaan xaalada inay dajiyaan iyo inay ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara xiriirka labada dal jamacada carabta ayaa iyaduna isgarab taagtay soomaalia oo si adag arintan uga hadashay bayaan ay soo saartay xogeynta guud ee jaamacadda carabtu ayaa lagu xusay inay garab taagantahy soomaaliya oo ay diidan tahay heshiiska isagaradkaa waxaana ku tilmaamtay wmid waxu dhimaya oo weiqaya midnimada soomaaliya iyo qaranimadeeda waxaanay ku baaqday in waxaana taageertay go-aankii xukuumada federaalk somaalia kasoo saartay arintan sheegay in hesiiska io isafgaradkan aan hayn mid jiraba oo aan la aqbali karin kaashiga caalamigaayaa ugu dambesinnaa isaguna sidaa jaamacada carabta mid u dhigma ayuu soo saaray waxaasheega inaana aqbalahan in wax loo dhimo midniacb olaa federaa somalia islamarkiiba si degdega aya arinta uga jawaabtay iyaga oo dad badan u arkayeen oo falanqeeya arimaa geeska iyo arinta somalilaiyo somalia isku hayaan dad badan oo dhon doa ay leeyihiin nabarkii hore lasu hayn bay sii xoqeen balse way heli karayeen in si kale ay uga hadlaan arinta dalada federaalka soomalya iyada lafteedu muxuu soo dhaweeyey muxuu sii fogeeyey khilaafkii laysku hayay siduu ka dhigay noo ohan karna runtii waa la fili karaya oo mxa wax fogmaha sida soomaalia uga hadashay arintan sababtoo ah waxay taabanaysaa gebi ahaanba dhankas lahaayeen ooay u socdaan wadahadaladu ay filayeen inay ku soo dhammaan doonaan midnimo mar labaad ah heerka doontaa noqotiyo qaabkdoontaaudhacd markaa somalila ina aqoonsi hesho walaga wada adla marmajiraan somala wa ognaha in in badan seegn oada sheegato somalila guud ahaanina kamidta qayb dalkeed iyadoo lagala tasan in saldhig la keeno dal kale aanunaaawadaada ay dilasa arintan gaaahan kulanki ugu dambeeye jabtigaaahaan kulankii ugu dambeey arinta xiiseahl waawe in madaxweyne bixi arintaa soo hadal qaaday maanta khudbadiisi wax sheegay in soomaaliya xukuumadda iminka joogta oo ay isaga dambeeyeen dhowr guulood tusaalhaan ina east african community a ku bireen in cunaabatayntii laga qaaday hubka in dayntii laga dhaafay ina sbideen xoogaa wooda ay somaliland is yidhaahdeen maanta idinkaa ka yara gacan sareeya markaa faraha ay naogu yeedheen hadal sidaa u dhigan uu sheegay markaas ooay rabeen ina uga fadaystaan xaalada dad badan ayaa u arkayay wadahadalada soomalilan iyo soomalia xiligan inay taas madaxweynhusidaa uga dhawaajiyey ina taaxalaki inaa madaxeynusheeg sababtsaku aliftay inuu wadahadaladaas ka qayb galo in soomaalia awoodaas isbidaisagtagoltda waafi ap wblicathon casriga oo ka qabtiraya adeegyadada maaliyadeed sida saad sahal efic balaas xawaalo taaj bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurta gelinaya inaad soomaaliya qiimo jawo ku soo wici kartid waafi ab kala soo deg abstoreka ama baley storeka waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurba joogta